قدوميها حسبيغا معارض كاهي وضاني حرسي علي حاج حسن ايا برتيسا فيسبوغا كو قري قرال ديرو كغاها اللايو مالين تاسيدي ديه توبان كمي يمهيمة دايو لا دهي سومالي لان زوغو قدوميه قرال كيسا سينا سوير قود كغا بحنا ايا حالة دا سومالي لان ماان تاكا تاغن ايا تلاد اللو باهن يهي ان لغو واجهو qoraalka gudoomiyaha ayaa u dhignaa sidani maalinta 18ka May 2023 waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 2007aad ee la soo noqoshada qaranimada Soomaaliland taasi oo ay dadka Soomaaliland 18kii May 1919kii ku yagleeleen dawladnimada maanta 2007 jirsatay ayada oo saldhig u ahaa heshiiskii midnimada deegaanada iyo dadka reer Soomaaliland ee ku shiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkaas oo ay ergooyinkii si wada jir ah uga soo saareen baaqii aasaaskii qaranimada Soomaaliland 5 May 1919kii xisbiga wadani waxa uu u taagan yahay ilaalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland midnimada iyo wada jirka bulshada reer Soomaaliland taasi oo ku timi tala wadaag iyo rabitaanka dadka kuna sii jiri karta tala wadaag iyo rabitaanka dadka waxaanu xisbigu ka soo horjeedaa dhammaan wixii xadgudub ah waji kasta oo ay leeyihiin iyo in shaqaaqooyinka iyo colaadaha abuurma loo adeegsado xoog iyo ismuquunin gudoomiyaha xisbiga wadani waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaranka meel kasta oo ay joogaan waxaanu dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani farayaa in qof kasta xuska maalinta qarannimada uu maamuuso ama uga qayb qaato sida ugu habboon ee uu awoodo mana jiro sharci nagu qasbaya inaynu ka soo xaadirno munaasabadaha iyo xafladaha ay caada ahaan xukuumaddu qabato qof kastana waxa uu bannaan inuu ka maqnaado ama ka qayb galo munaasabadaha haddii la siiyo milgaha iyo maamuuska qarannimo ee xisbiga wadani ka mudan yahay goobta xisbiga wadani waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo colaadda laascaanood ka aloosan iyo shaqaaqooyinka ugu dambaysay tan maanta iyo shalay ka taagan degmada qabri gorod iyo deegaanada kale ka jira oo dhammaantood ku yimi siyaasad xumada iyo qorsho la'aanta xukuumadda talada haysa waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wada hadal iyadoo laga baaqsan karayo dhibaatada la xadka leh ee dhacday iyo dhiiga badan ee daatay dhammaan dadka reer Soomaaliland waxa inoo ballan ah ilaalinta dhaqanka anshaxa guud iyo diinteena suuban isku haynta dadka iyo dalka iyo sida aynu xaqiijin lahayn rajada shacabka waad mahadsantihiin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani xirsi Cali Xaaj Xasan ayaa qoraalkaasi maanta la wadaagay bulshadiisa. Wow, wasbiirki suu fiican saaxiib. Wadkeeshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xirma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.